Abdirahmaan Ciirro, waxa aanu ku soo dhaweyneynaa aqalka madaxtooyada, halka aanu ku ambabixinay awr madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ka mid ahaayeen kuwani hadalladii soo dhaweynta ee Salaxley uu kala kulmay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro, oo ay deegaankani sheegeen inay u imaamadeen madaxweynaha shanta sannadood ee soo socota ee Soomaaliland. Hirdan iyo loolan adag ayaa ku dhex maraaya gudaha Soomaaliland labada musharax ee Cabdirahmaan Ciirro iyo Muuse Biixi, waxaana laysu daba marayaa deegaamada iyadoo ay dadku mid walba soo dhaweynayaan. Hogaamiyeyaasha ayaa bilaabay safarro ay kaga baxayaan caasimadda Hargeysa, taasi oo ay ku soo marayaan guud ahaanba gobollada dalka Bari iyo Galbeed. Haddaba maxay musharax Ciirro iyo madaxweyne Biixi ugu kala duwan yihiin Salaxley? Saddex qodob oo ay degmadan isku dhaafisay labadan musharax maanta ayaynu warbixinteennan ku falqaynaynaa. Waa hayaan kale oo hawl uga baxay magaalada Hargeysa uuna hogaaminayo musharax hiigsanaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliland, Cabdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Waxa ay ahayd soo dhaweyn diiran iyo hawl muddo laga soo shaqaynayay halkeediina lagu hubsaday. Musharaxa iyo kulanyo uu hogaaminayo ayaana ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyadoo ay taayirkii ay rogaanba la kulmayeen soo dhaweyn diiran oo isdaba jooga. Musharax madaxweyne Cabdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa khilaafay safarkii madaxweynaha Soomaaliland oo uu kasoo bilaabay gobollada Bariga. Musharaxa ayaa isaguna waxa uu safarkiisa ka bilaabayaa gobollada Galbeedka iyo halkii uu kusoo gebagabeeyey madaxweynaha Soomaaliland. Waxaana ay noqonayaan kuwani dhacdooyin taariikhda gala oo labadan musharax ay ku kala duwanaan doonaan. Cabdirahmaan Ciirro ayaa isaguna waxa uu ku biyo shubanayaa deegaamada uu kasoo jeedo oo ah Bari. Si ay ahaataba, Salaxley oo safarkani uu ka bilaabmay ayaa kusoo dhaweysay sacab iyo soo dhaweyn diiran. Musharaxa ayaa waxa uu hogaaminayay kulanyo gaadiid ah oo madax dhaqameed uu ku jiro, waxaana ka mid ahaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed. Kanina waxa uu noqonayaa qodobka koowaad ee ay ku kala duwan yihiin soo dhaweynihii madaxweyne Biixi iyo musharax madaxweyne Cabdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ay kala kulmeen degmada Salaxley iyo gobolka Maroodi Jeex. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo aanay isku fiicnayn madax dhaqameedka ayaan wada nin wax duqay ah oo degmadaasi kasoo jeeda markii uu tegey. Madax dhaqameedka ayaa deegaamada Soomaalida go'aamiya masiirka shacab, waana masale awood u yeelaysa oo uu kaga cod badan karo xisbiga kulmiye degmada tan marka loo eego madax dhaqameedka kasoo muuqday safarkiisa. Lambar laba, reer Salaxley ayaa sheegay inay madaxweynaha Soomaaliland u dhiibeen awr, iyadoo ka ahayd abtinimo iyo ambabixin ay ku sagootiyayaan. Hase yeeshee, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdirahmaan Ciirro, ayaa ay kusoo dhaweeyeen aqal Soomaaliya hidiyo dhaqanka soo jireenka ah, kaasi oo ay uga jeedeen madaxtooyadii Soomaaliland oo ay kusoo dhaweynayaan. Ujeedkooda ayaana waxa ay ka wadeen inay cod ka siinayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Lambar saddex, dhinaca soo dhaweynta iyo dadka ka hor yimi musharaxa marka la eego ayaa xisbiga Wadani uu kaga taageero badan ayaa xisbiga kulmiye degmada Salaxley iyo gobolka Maroodi Jeex, iyadoo la eegayo tirada taageerayaasha ay kamaradu qabanayso. Soo dhaweynaha sidan oo kale u ballaaran marka la qabanqaabinayo mucaaradka iyo muxaafidka ayaa sameeya daadgureynta dadka ay magaalada Hargeysa ka qaadanayaan, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen. Balse caddaynta aynu hayno ayaa ah in kulmiye uu kaga taageerayaal badan yahay marka la eego dadka ay isha kamaradu qabanayso xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo kasoo jeeda deegaankaasi, sida oo kalena qayb ka ahaa kulanyada musharaxa, ayaa sheegay in maanta laga bilaabo madaxweyne uu yahay Cabdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Hirdanka doorashada iyo ololaha ayay Soomaaliland madaxa la sii gelisaa, iyadoo codka gobollada Galbeedku uu iska qaybsan yahay, cusbiyaduna ay ogyihiin inta ay ka helayaan. Hase yeeshee, deegaamada lagu kala baxayo go'aaminayana guusha ayaa ah gobollada Bariga ee Soomaaliland.